mana jirto waxaanu ka tirsanayno oo aan ahayn kuraasta la kala jiidanayo maalin baciduunba imanaysa haddii mooshin siyaasadeed uu yimiday oo dadku naqaadayn waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada cusub iyo guddoomiyaasha xildhibaanka waxaa jirta ku dhawaaqista markii xilka nalaga qaaday sifaha loo maray inaanu ahayn sifo mooshinana loo keenay saddex cishana aanu haysanay aanu ka jawaabi weynay marka arrinkaasina wax jira ma ahaynku asturo maalmahanna waxaa jirtay sideed maayo baad ahaydeen maayar iyo maayo ku-xigeen keliya unba kursiga fadhiisanaya nimankii saaxiibada ee xildhibaanadana waxaan leeahay maayarkii iyo maayo ku-xigeenki waad doorateen waxaad nagula soo fadhiisanaysaan kursiga xildhibaanada waynu dabagelaynaa way dumiyeen wuxuu ku yidhi naafkana madaxa ka jara way ka jareen weelkana kala jabiyo madaxa ka soo saara way kala jabiyeen oo way ka soo saareen markaasuu yidhi sidaasay geerina jirta haddaan idinka dhintay yaa idin talin doono yidhi ninkii markaa waxaa kaga tegaya odaybaha uu cidda u yahay kaala idinka raba bismillaahi raxmaan raxiim mar koowaad waad mahadsantihiin sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweyntaas iyo mahadnaqaas muddadii bulshadeeda aan u shaqaynayay waxaan u mahadnaqayaa mar koowaad ilaahay mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulsho weynta sharafta leh ee reer boorama mar labaad waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta goobta ku sugan ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda beeraha agaasimayaasha guud wafdiga ballaaran ee inooga yimid dowlad deegaanka etoobiya guddoomiyaha gobolka meeyor ku-xigeenkii hore yaasiin daheeye meeyorka cusub iyo meeyor ku-xigeenka axmed cali xadi xuqaasha dhammaan bulshada weynta reer boorama iyo cid kasta oo madashan ku sugan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam maanta waxaa laga joogaa saddex sano iyo laba bilood maalintii xilka aan kula wareegayay halkan sharaf bay ii tahay in dadkaygu ay igu maamuuseen inaan noqdo duqa degmada boorama iyadoo golihii deegaanka ee cusbaa 2021 ay ii doorteen maantana waxaan ku faraxsanahay inaan xilkii ku wareejiyo meeyorka iyo meeyor ku-xigeenka cusub waxaa rajaynayaa ummaddayda inaan ugu soo shaqeeyay kalsooni iyo daacadnimo iyo inaan u ilaaliyo hantidii ummadda maantana ma jirto wax welwel ah oo iga haya kursigaan ka tegay waxaan ku barbar taagan ahay in shaqada golaha deegaanku ay tahay qoolisgudhi maayaba aniga igu horreeyaybaa taladan iyo xilkan soo hayay qof kastana uu ka tegay iyaguna maalin maalmaha ka mida way ka tegi doonaan muddada ay joogaanna waxaa rajaynaynaa inay ummadda ugu shaqeeyaan kalsooni iyo midnimo iyo daacadnimo waxaan imiday 7/20/2020 waxaan degmada boorama ugu imiday iyadoo dakhliga degmada uu maray $1.7 million $1,700,000 waxaan maanta ka tegayaa iyadoo dakhliga degmada uu marayo $3,400,000 sanadkii waxaan dadaal badan geliyey maadaama amnigu yahay horumarka koowaad sidii kor loogu qaadi lahaa amniga waxaan dhisay saldhigga boon waxaan dhisay saldhigga magaalo cad waxaan dhisnay islaba saldhig oo boorma ku yaalla oo aan dhulkooga bixinay oo UNDPO ay naga caawiyeen booliisku waxaanu dayactir badan ka geysanay saldhigga shaqaali jawhar waxaanu ka dhisnay xarumaha ciidan ku seexdo saldhigga santarka goorma iyo saldhigga barigaba waxaanu dhisnay suuliyo waxaanu bixinaa leerka iyo dhammaan adeegyada uu u baahan yahay saldhigyadu marka laga tago amniga xarunta dowladda hoose waxaanu imiday
iyadoo agabka yaala iyo qashinka yaala ay kala badan yihiin. Maanta waxaan ka tagayaa xarunta dowladda hoose oo shaqaale wanaagsan oo na soo gaarsiiyey inaan horumarka gaadhno, cashuurta iyagu soo saarayay nagala shaqeeya sidii ay u horumari lahayd degmada Boorama. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka tagayaa xaruntii oo diyaarsan oo bilic leh oo dhismayaasheedu ay dhammaystiran yihiin, amnigeedu uu sugan yahay, xarunta albaabka laga soo galaya uu yahay mid sekuurida. Waxa kale oon ka tagayaa iyadoo leh kamaradihii sekuuritiga, waxaan ka tagayaa iyadoo leh marmar, iyadoo leh galeedin iyo dhammaan gaadiidkii dowladda hoose aan ugu imiday maalintaasi oo ahaa 11 gaari, maantana ah 23 gaari. Waxaan ka tagayaa horumarka jidadka iyo qalabka lagu dhiso jidadka. Waxaan ugu imiday goormo oo leh 18 kilomitir oo laamiya oo intooda badan ay burbursan yihiin. Waxaan soo kordhiyay 10 kilomitir oo wada ah, 6 gaari oo kuwa baabuurta jidadka dhisa ah, 0.5 kilomitir un baa burburay intii aan dhisnay. Waxa kale oo aan soo kordhinay dayactirka wadooyinka iyo xarunta gaadiidka lagu daryeelo, xaruntaasi oo ah mid dhisan dowladda hoose ma aha, laba nin oo shiciba iskale, maalinta ay u baahdaanna waa looga guurayaa, labadaasina way joogaan. Waxaan ogeysiinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub in ku meel gaar ay tahay xarunta gaadiidka. Caafimaadka waxaa soo kordhiyay 3 MCH oo cusub oo ka mid ahay MCHka Tulli iyo Tuur Qaylo iyo Shaqaal Jawhar. Waxaan qalabeyn ku sameynay shaqaalihiisa aanu bixinaa, dawadiisa aanu bixinaa oo aanu taageernaa annagu dhammaan MCHka Xadi. Waxaan dayactir ku sameeyey MCHyo badan oo ay ka mid yihiin ka santarka, ka haye yaabe iyo ka iranka, ka Sheekh Cusmaan. Waxaan dhakhtarka Boorma ku soo kordhiyay kaydka dhiigga. Waxa kaloo dhakhtar ka sameynay landscaping-ka. Waxbarashada waxa soo kordhinay 2 dugsi, 8 galaas oo cusub, iskuulkii Hadliye Camuud oo dumay oo roob ka qaaday, iskuulka gabdhaha oon landscaping oo sameynay, library-ga Adeensaaq, library-ga Boorama oo aanay library Boorama hore u lahayn taariikhda, laakiinse aan iska kaashanay annaga iyo wasaaradda waxbarashada. Waxa kale oo aan dhisnay sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariimadaha xalaneed, sariimada Axmed Gurnood dayactir ku sameynay, dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo aanu green house ka sameynay, 2 drainage iyo 10 qol oo aanu bacadlaha ka dhisnay. Arrimaha diinta waxaanu soo kordhinay inaanu taageerno tartanka qur-aanka ah. Sanadkii koowaadna aan 1 gaari ku bixinay, sanadkii dhaweydna aanu 20,000 oo dollar ku deeqnay, sanadka soo socdana golaha deegaanka laga filayo inay 4,000 oo dollar miisaaniyad u geliyaan, waayo diinta Islaamka iyo kor u qaadista qur-aanku waxa weeyaan shacaabta Islaamka. Waxaa jira taakulaynta dadka liita oo 40 qof oo welfare ah aanu siino, dadkaasi oo ah dad aan shaqaysan karin, oo ah dad danyar ah. Waad baadsan tahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu shaqaalayno 2 qof oo dhagoole ah. Waxaanu taageernaa dadka dhago maamulaya macalimiinta dhagoolayaasha ee u turjuma dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Culaysyada degmada Saarno way fara badan yihiin. Mashruuca GBLG-ga la yiraahdo waxa ugu dambeysay 2022-kii. Dhammaan kharashaadkii mashruuca GBLG-ga ku bixi jiray ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo wadooyinkii uu dhisi jirayba waxa dhistay dowladda hoose, waxaana laga dhisay cashuurtii ummadda laga qaaday. Waxaanu soo kordhinay dabdamiska Boorama oo dhammaan dabdamisyada ka jira dalka aan hore u qaadan jirin gunnada. Markii aanu nimidnay waxaanu bilownay inaanu dhammaan ciidanka dabdamiska siino gunnadii, inaanu booyad 10 foosta u soo iibino, inaanu bixino spare parts-kooga iyo raashinka ay isticmaalaan askartaasi. Waxaanu soo kordhinay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose oo la aasaasay 2005-tii, annaga horteena aan qaadan jirin wax gunnaa, inaanu u bilownay gunnadii inaanu ka taageerno dhammaan tartan kasta oo ay ka qayb galaan. Dowladda hoose waxaan ku soo kordhinay systemiska kor u qaaday adeegyada shaqada oo ay ka mid yihiin GIS-ka,
ay ka mid yihiin financial management information system-ka lagu maamulo habka lacagta, ay ka mid yihiin shaqaalaha aanu tirakoobnay oo indhaha iyo faraha laga qaaday oo la garanayo maanta shaqaalaha dawladda hoose. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan hantida maguurtada ee degmada, waxaanu diiwaan gelinay dhammaan businessyada ku yaala degmada Boorama. UN Habitat ba waxay naga taageertay property registration-ka. Inta kale oo dhan waxa maalgelisay dawladda hoose. Waxa kale oo noo qabsoomay master plan-kii magaalada, qorshaha shanta sano ee degmada Boorama oo ah buugga halkan yaala. Waxa kale oo hay'adda UN Habitat aan iska kaashanay markii ugu horreysay in la sameeyo buugga la yiraahdo Integrated Urban Development Plan oo dhammaan degmooyinka Soomaalidu ay degto ay tahay degmadii Boorama, degmadii ugu horreysay ee loo sameeyo qorshaha integrated-ka oo ay ku xusan yihiin dhammaan sida Boorama loo horumarinayo, hadday tahay bilicdeeda, jidadkeega, caafimaadkeega, waxbarashadeeda iyo dhammaan horumarka kale ee ay hiigsanayso degmada Boorama. Waxaan ku soo kordhinay xafiiska kala wareejinta oo 33 sano ee Soomaaliland ay jirtay, aan hore uga jirin dawladda hoose degmada Boorama, iyadoo dhammaan dalka uu ka shaqeyn jiray. Maantana xafiiskaasi si ballaaran u shaqeeyo, wuxuuna soo xirayaa dakhliga ugu badan bil kasta $25,000 oo dollar, lacag ka badan buu soo xirayaa. Mashaariicda iminka socda waxaa ka mid ah waddadii aan dhammaystirnay in dividerkii kala qaybinayay ee laydhka iyo dhirtaba laga beerayay aan iminka bilownay. Waxaanu bilownay drainage-ka waddada Siberia. Waxaa socda dhismaha Birmal iyo garoonka kubadda cagta ee Sheekh Cali Jawhar. Mashaariicda soo socota ee iminka bislaaday ee ku wareejinayno gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo Suudhag oo aan u tagnay Uganda, Nairobi iyo Ethiopia, kaasi oo labada degmo ee keliya uu ka shaqeyn doona ay tahay degmada Boorama iyo degmada Gabiley. Waxaa rajaynaynaa inuu bishan bilaabmo, idinkana la kowsanaya. Mashruucaas waxaa bixin doonta European Union-ka, waxaa ku bixi doona lacag $2 million ah. Waxaa rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, ummadana aad uga faa'iidaysaan 4 sano ee ugu dambeeyay mashruucaasi. Dadaal fara badan iyo tamar fara badan baa la geliyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa mahadda kuwaad iska leh, Allahumma xaristay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo dadaal badan iyo shaqo badan geliyey. Allahumma xaristay isaga. Waxaa kale oo ku wareejinayaa mashruuca Save the Children ee laga dhisay gegada marka hore phase 2-giisii oo isaguna iminka bilaabmaya, oo ay ku jiraan hadhkaas hadhan badan oo lagu kordhinayo saylada iyo kawaanka. Waxaa kale oo ku wareejinayaa hay'adda Islamic Relief oo nala dhistay saliimada xalane iminkana qaybtii khudaarta ku daraysa. Waxaa kale oo ku wareejinayaa mashruuc igad ay fangaraynayso oo Consen iyo Sosta ay ka wada shaqeynayaan oo kor loogu qaadayo caanaha sidii loo tayeyn lahaa, xaruntii caanaha lagu tayeyn lahaa ee la dhigi lahaa galaaseerada, iyo in caanahaas ay noqdaan kuwo laga sameeyo subag. Waxaa rajaynaynaa in xaruntaasina aad u diyaar garowdaan. Waxa kale oo intaa isoo raaca waxaan rajaynayaa muddadii aanu joognay waxyaabaha aan hortayay jirin ee aanu soo kordhinay inaan iyagana wax ka xuso ay ka mid tahay taalladaasi aqoonta oo aniga oon maayarna ahayn xildhibaana ahayn uu muwaadin reer Soomaaliland ah ama reer Boorama ah uu ii soo jeediyey in taalladaasi ay tahay tii aqoonta gobol ka turjumaysay February 2021-kii. Ayaa waxaan idhi waxaan ballan qaadi doonaa sidii ay u hirgel lahayd taalladaasi. Waxay ilaahay mahadiya in maantoon xilka wareejinaya ay taalladii dhammaatay, oon xadhiga ka jari doona haddii ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo inagu cusub gaadiidka waddooyinka inu Boorama hore u lahayn. Waxay inagu cusub Boorama public library oo aan hore u jirin. Waxaa inagu cusub xayndaabka airportka oo sanad iyo bar ka hor la bixiyey qandaraaskiisa. Markii aanu nimid aan ku dhiiranay in xayndaabka la sameeyo, aniga iyo bare saabkii hore ee tiim baro iyo taliyaha qaybtu, waxa Boorama ku cusub gegada xoolaha oo aan weligeed lahayn xayndaab hadh meel xoolaha lagu baadho. Waxaa Boorama ku cusub gunnada dabdamiska, gunnada kooxda dawladda hoose, kaydka dhiigga dhakhtarka, shaqaalaha aanu siinay dadka baahiyaha gaarka qaba, master plan-ka,
nidaamka digitalka ee dhulka lagu maamulo ee GIS ka nidaamka dakhliga ee FMIS ka nidaamka xogta shaqaalaha ee IRIS ka indhaha la sawiray waxa ku cusub integrated urban development plan ka xafiiska kala wareejinta tartanka quraanka security papers ka oo soo daabacnay 10,000 oo waraaqood oo security ah oo aan la gubiyeen karin oo aan ku wareejin doono maamulka cusub waxa ku cusub gawaarida iyo shaqaalaha suuqa habeenkii fiiqa waxa ku cusub kordhinta mushaharka shaqaalaha hoosaadka dhiida ah aanu dhammaantood u kordhinay waxa soo kordhinay isbeddelka xarunta ee idin muuqda intaa marka laga tago oo ah waxqabadkii iyo dadaalladii muddada saddexda sano aanu gelinay dadka reer awdal iyo dadka reer boorama waxa jira waxaanu ka mid nahay dadka reer soomaaliland qarankan soomaaliland inaga dhisanay mana jirto cid qarankan inaga leh waxa loo baahan yahay maadaama aynu nahay dad reer soomaaliland aynu ku leenahay kaalinta ugu weyn muhiim bay noo tahay in aynu nahay dadkii aasaaskii qarankan iska lahaa mana dhici karto cid soo hanqal taagta oo waxyeeli karta horumarka iyo amniga gobolkan taasi baad ku biyacabaysaan dadka reer awdalna maaha dad looga baqayo in amni darro ay ka timaado waa dad ku suntan nabadda iyo horumarka waxa kale oo aan bogaadinayaa ereyeynta badan soo noqnoqda oo ah in la yidhaahdo cuqdad baa jirta dadka reer awdal haysa xaasha wax cuqdado dadka reer awdal haysa ma jirto anigu waxaan ka mid ahaa dadkii SNM ee Mahoodishi kadib waxaan aniguna noqday madaxweynaha degmada Boorama Muuse Biixi baan maalmada fadhiisanay waxaan u sheegay madaxweyne adigu SNM baad ahay anna kuwii SNM-ta la dagaalamayaan ahaa madaxweynaha ka ahay degmadii Boorama adna madaxweynaad ka tahay qaranka Soomaaliland taasi waxay caddeynaysaa inaynu dalkan wada leenahay cid laga leeyahayna aanay jirin cidna aanan marti uga ahayn taasina ay keentay dagaalku u dhaca dad badan baa la kala dilay laakiin waa la iscaafiyey cid iminka hawsha ka hadlaysa iyo wax ka taagana ma jirto wax dadka lagu xoqo ama lagu cuqdadeeyana ma dhacayso taas arrimaha siyaasadda markaan ka hadlo ee guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey waa run xisbi mucaarid baan ka soo baxnay laakiinse waxaan ka shaqaynaynay danta degmadan iyo horumarka xisbiyaduna waxay ka mid yihiin balaatformyada aynu u samaysanay in lagaga shaqeeyo siyaasadda dalka mana jirto wax dembi ah oo ku jira inaad noqon karto wadani iyo inaad noqon karto kulmiye iyo inaad u cid noqon karto waana sababihii aynu u aasaasnay looguna talagalay in lagaga baxo qabyaaladda mana jirto wax cunfi iyo cuqdad ah oo aanu ka qabno annagoo wadaniya sida ay noola shaqaynayeen wasaaradda arrimaha guduhu siduu noola shaqaynayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin agaasimihii guud halkaa jooga iyo madaxweynuhuba mana jirto waxaanu ka tirsanayno oo aan ahayn kuraasta la kala jiidanayo maalin bacidun baa imanaysa haddii mooshin siyaasadeed u yimiday oo dadku na qaadayna waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada cusub iyo guddoomiyaasha xisbiyada waxaan doonayaa inaan sixitaan iyadana ku sameeyo laba qodob dalka Soomaaliland sharciga ugu sarreeya waa dastuurka qaranka waxaynan u baahannahay shuruucda ka dheegma inaynu ixtiraamno waxaa jirta ku dhawaaqista marka xilka nalaga qaaday sifaha loo maray inaanu ahayn sifo mooshinana loo keenay saddex cishana aanu haysanay aanu ka jawaabi weynay marka arrinkaasina wax jira ma ahayn bulshadana waa ka raali gelinaynaa si kasta ay ahaato anigu markii aan kana dhimanayay 7 xildhibaan baa sharci ugu doortay saasay ku tanaasuleen 6 xildhibaan ee kale naga maqnay maantana golaha deegaanka la doortay waanu la shaqaynaynaa waan barbar taaganahay lanoogana biqi maayo annaga in la yidhaahdo waan idku dardaaraynaa waxaana rajaynaynaa inaan noqono gacmahooga koowaad haddii ilaahay raaxo intaa markaan ka tago hantida ummadda mas-uuliyadda naga saarnayd intii dadaalka ee ahaydna waxaanu ku dadaalaynay inaanu ilaalino may dhicin iyada oo maayarku gaadhigaygii u xumaaday
sanadiyo bar waxaan ugu shaqeynayay gaariga aan anigu lahaayo shaqsigi mana jirto kira aan ka qaatay dowladda hoose oo ama guri aan kaga qaatay ama gaari aan kaga qaatay waan karayay inaan gaari $40,000 soo iibsado laakiinse waxaan u tanaasulay in lacagtaasi ay gasho waddada dhaqtarka Buura ma hormarta oo maanta inoo dhisan taasina waxay caddaynaysaa inaanu jirin wax hanti ummadeed ah oo aanu ka qaadanay ama aanu ku tagrifannay intaa marka laga yimaado waxaa la dardaabayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maanta waxaan idin dhiibaynaa hashim maandeq ee in badan la tuhmayey inaanu annagu lisaynay waxaa laydinka rabaa inaad ummadda reer Buurama u listaan waxa ay tabayaanna aad ugu qabataan halka aanu soo gaadhsiinay inaad ka qaadaan legasiguna wuxuu ku jiraa qof walba inta uu joogay waxa uu qabtay ayuuba taariikhda u gelaysa waxaa rajaynaya inaad halka ka sii anba qaadaan ilaahayna xilka idinku asturo maalmahanna waxaa jirtay 8 maayo baad haydeen maayar iyo maayo kuxigeen keliya unba kursiga fadhiisanaya nimankii saaxiibada iyo xildhibaanadana waxaan leeahay maayarkii iyo maayo kuxigeenki waad doorateen waxaad nagula soo fadhiisanaysaan kursiga xildhibaanada waynu dabagelaynaa dabayntii waxaan bulshada reer Buurama ku ammaanayaa muddadii aan shaqaynayay sidii ay ila shaqeeyeen ay igu garab taagnaayeen waxaan rajaynayaa inaan ku soo gabagabeeyo hal sheeko sheekadaasi waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan sheeko aan doonayo inaan ku soo khatimo hadalkaygii waxa weeyaan nin oday barrow la odhan jiray bay sheekadan qusaysaa ninka oday barrow la odhan jiray wuxuu ka talin jiray tuulo ama magaalo kadib tuulada uu ka talin jiray abaar baa dhacday biyo yaraan baa dhacday kadibna markay abaartii iyo biyo yaraantii dhacday ayaa neef ayaa wuxuu galay guri biyo yaalay buu isiri ka cab kadibna wuxuu madax la galay weelkii biyuhu ku jiray uu ka bixin kari waayey dadkii tuulada isku yimid waxay isku dayeen inay ka saaraan kadibna neefkii madaxii wax ugu jiraan baa kala bixi kari waayey kolba gidaar buu la jiraa markii arrinkii dadkii tuulada ay ku daaleen ayay ugu dambayntii waxay sameeyeen inay dhaahdaan arrinka ma samayn karayno in la kala badbaadiyo neefkii iyo weelkii uu madaxa kula jiray iyo gurigii ninkii uu talinayay bay markaa u yeedhan ilaahay noogu yeedhay ninkii madaxda inoo ahaa ninkii madaxda u ahaa baa loogu yeedhay wuxuu ku yidhi maxaa idin ku helay maxaa idin helay waxay u sheegeen sidii neefkaasi uu madaxa meesha ula gaay biyihiina loo badbaadin ay badbaadin kari waayeen gurigiina ay badbaadin kari waayeen marka waxay dhahdeen waxaan doonaa inaad guriga badbaadiso neefkana aad badbaadiso biyahana aad badbaadiso wuxuu ku dhimay intaasaad garan weydeen haa waxaad samaysaan guriga dumiya buu yidhi way dumiyeen wuxuu ku yidhi neefkana madaxa ka jara way ka jareen weelkana kala jabiyo madaxa ka soo saar way kala jabiyeen way ka soo saareen markaasuu yidhi sidaasay geelina jirta haddaan idinka dhintay yaa idin talin doono yidhi ninka marka waxaa kaga tegaya oday barrow cidda u yahay ninkaa idinka rabaa.